oo aan anagu xuduudahaas calaameyntoodii ayadoo la socday dowladdii hore naga burburtay waan dhammaystirnay waan calaamaynay waan geynay meeshii caalamka laga lahaa ciddii ku jirtayna ka baxaan dhahnay waa kuwa aan sheegaynun leennahay lacag ganaaxaha cawo kasto meesha kusii jiraan ku socoto aan leennahay marka waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan la khaldin dhulkeenna

maxkamadda caalamiga sidoo kale nu dawoon watigaas watiu dhowaan nka noqona xubin oo aan saxiixnay xerarkeedu inayna qabanayaan anaguna aan markaan dulmi dareenno aanu dacwoon karnoomm marka dolada jamhuiadda federaal somaalia wa kale maaana samen uquudaas alahanna waan raadsanay marki anaga iyo kenyana waan wada hadalnay lix bilood ayaan wada hadal iyo wadaxaajood قد فرصة ماله أو هير سياسي له أو أريمة أسبدة إخلاف كاس جرى إنن كده وونا أهان قالني أنا جود دولة سومر هذا نحن قلنا هذا الكاس هو رمر وسمين واي ماشي ما أنتي أم بلونه هو رمر وان كسمين وين مركا ده إنن إسعينه إسدعائينه محن كلها إذا عدا إسكال هذا النص حما سي أو يعني سيفلايزد مانر وحل يرى يعني هب البحنيمة أو حضارية أه أو عالم كوسميسين هاجرتو دولة سومر كاس مبيرة عادي عدا ود ماها lama diriirsanin kenya colaad uma qabno maxaanku irahdaha saaxiibbaan nahay wax badan oo kalaa naga dhexeeyo laakiin meeshaan waa ku kale aragti duwanaanay waana iska afgaran weyney meeshii wixii laiska afgaran waaya caalamka uu gey jiray ayaan geynay inwelina ma oo dana albaabka ah inaan isafgaranno berri haddii aan isafgaranno soomaaliya weli waxay xaq u leedahay inay dacwadii la soo noqoto إذا هذا أن ذا إيو صاحب بدن كينيا وإس أفجرني أرنتي وكيه شيني دعوتي ولا صور نقرني بري ونفرنتا ولنا وذا هذا الكوان نفرية وأنا كوا ذا هذا لنا وذا هذا الكسي <سؤال> ودنو هدي أنا إس أفجرنا الدعوتي سومالي ولا صور نقرني هدي أنا إس أفجرنا سان دعوتي أنا وذا جيسني أنا أقول بعنا عالم كوردن محو هاي نيجيري كاميرون وحكر نحدعي محاكوا ذا نروي راشي وحكر نحدعي

oo maalintii ugu horreysa aanugaga dhawaaqnay ooaanku sheegna aaaraba markale inaan ku celiyo dowladda federaalk ee soomaaliya dalka soomaaliya ee kala burburay ee kala joogay ayay rabtaa inay dib isugusoo celisoisusoo kabkabto qaybo ishaysta hadda inaan sii kala burburino marna siyaasada dowlada kamid maah mandiqa iyo caqliga caadigana ma tilmaamayo buntland waa maamul dhismay dhowr iyo abaatan sano ku dhowaad hadda sii socda soo maray hero isbabedelo oo si nabad ah ku dhacay anaga waxaan abnaa dowlada federaa wax kabarashay leedahay waxudhimid ma laha buntlad iyo nidaamka ka jira waanxuhmaynanaa dadka reer buntland go-aanka ay gaareen wsoo haray arinta ku saabsan gobolada dhexe ee galguduud muug maamulkaloo ameaamuamarita federalisimwameawa uaboon dowladdan yacnii taxadiga ama jallenjiga ka hor yimid waxay tahay sidaana dati u sheegnay shuruucdii iyo qawaaniintii iyo xeerarkii federalisimku noo oolin iyo federaal ha la noqdo in la yidhi waxaa intaas dheereed dadkeennii oo xoogaha samirka uu ku yaraaday inta xeerarkii laga samaynayo oo federalisimkii qaarkood inay haddaba arkaan rabo oo u taagan oo dhahaya hadda federaalisimkii sanadkii hore waxaan bilownay lsiyaasad waxaan usoo bandhignay dadka ku saabsanayday hoos in laga soo dhiso maamulada degmooyinka lasoo dhiso kuwa gobolada lasoo dhiso sida dastuurka uu leeyahay gobolba gobol kale uu la xaajoodo laba goboli in ka badan marke israacaan sidaas inta wadadaas lagu jiraane shuruucdii muhiimka u ahayd federaalisimka baarlamaanka inuu ka shaqeeyo uu soo baasgareeyo oo labada wado aan saa u wadno ilaa hal meel aan isugu tagno oo ah حبنه دولة ده فدرال كأنه قنايو دولة فدرال كائن الإسمان لكن دولة ده وحكوري من حياة دتك إنه يرادين ساعة عط دار ولي بق أنا قرصانين وقت جاس أنا جا مهينو دول قاد إسمر أمهان شراك اسمه لوقة بتي مت كلا بيدا بلوقة بتي معقول ما هالدولة الفدرال كمانو والبا دد دجان دا دي أي دجان أنت إسكت تجشريه إنه هرت عناتي هذا مايا جوجا ahlama gaarin lama yeeli aro tmaqumadoadu w dib egiaku samaysay waana la timia fikira ah maamulo umeelgaarameaciaataumeegaainta qawaaniintii ku habooneed iyo ontitutnkii noo ogolaanay federalisimka laga dhisaayo oo laga sameynayo maamulada kumeel gaarka a qaarkoodna maanta jiraan qaarkoodna loo fadhiyo hadda ay socdaan samayntoodii qaarna hadda m doodahoodii iyo wadaxaajoodkoodii usocdahay fikirkaas ayay ku timiday unlan marka waxaasoo dhama ka horeysay waa samaysantay dastuurka jiray ka horeysay maxaaanidaamka hadda jiray ka horeysay meelihii aunta saldhigaahad in dalka nidaam fedraa lagu soo rogay ahaay nidaamkii federaalisimka ahaay oo sidii aan rabnay ay weli socoto oo bilowday waaye waxa socda ujeeddada marka marna kuma jirto in puntland la carqaladeeyo in buntland la kala qaybiyo in buntland maxaan ku idhahdaaye maxaa lagu sabay marna ka mid ma aha laakiin kuwo kale oo aan meeshii buntland gaartay aan gaarsiisnayn in lasoo dhiso oo lasoo gaarsiiyo meeshaas si ay dad siman oo maxaanku irada isfahmi karo oo isku luqad ku hadli karo oo isku statusisku wax wadaagi karo oo tala wadaagi karo oo waxwadal ay u noqdaan hay-adaha maamulada ku meelgaarka finalka nidaamka federaalkasoo u ekaanaya wuli waa naga maqan tahay wali waa naga maqan tahay laakiin waxa aan naqaanoon ognay xitaa dalku inuu federaal noqdo oo ay dastuurkaasi dhaqangelintiisi ay tahay laakiin in uu sida haddaan u qaabaynay oo maamulada kumeel gaarka u dhismayaan inay noqon doonto qaabkii ugu dambeeya dalka <rôlepotals> federaalisimku noqolahay iyo inay si ka duwan noqon doontaha weli go'aankaasi waa dhiman yahay guddiga madaxa bannaan ee federaalisimka iyo xuduudaha waaye mid ka la rabo inuu dadka dhex fadhiisto soo dhegeysto gobollada degmooyinka admrtchadda noo samaysan ma ku qanacsannahay sidiisa miyaan uhaysanana wa miyaanka badelana dadka in loo tago oo lasoo warsado oo mamarkay dadku tala soo biyanbadinta lalasoo nodo la haciy waaarabaunawaa iaauujiyeen eoodawaa draa la hadalnay baarlamaanka federaa xubno badanoo ka tirsan ayaa tegey oo la fariistay oo soo dhegeystay muah dowlada ويسون ذن قاركود وينوئ يمادن وحي نو آراء أفكار دوان دو دولة الفدرالية كا وفدي كلو كسر هذا أيه تجية محو أي أو بلارن أو ما ده حدا سر سرق دلك قاركود أيه جامينه أيه بنتلان تجية أو محان كور هذا أمور عسكر الله يه مركو وضد سعطة أو محو أي ولكن محاربة مركل إنهم كعليه ومر والبوا إيمان يسا إنه وحياه بدهم كل رأي دوانه وأنا شالين ما أنت بروي ماني. لكن وحاسي wadadii saxda ahayd iyo walaaltinimadii iyo wada xaajood iyo iswaraysi iyo wada iwadataiyaa lagu alinaa laakin coaad iyo ibat banaamij ibama jirto arinta soomaalia iyo somaalilamaarit bunla waa sidaas dareen ma jiro uoed wadegaanay waanaloo keenay aad autigeidhegana wimanagua al u araga wafdi ballaaran oo dolada federaaadtagaayo waan la fariisananaa ilaahay idinkiis meel fiicanoo raalli laga wadeeyay inu kusoo gabagaboobaysaa somaaliya soomaaliya iyo somalilan arinta somaaliya iyo somalilan waxay ka mid tahay bilarka lixaad ee lixdii bilar en ka hadlayey ee ku saabsan yunitiga dalka maalintii sanadkii hore bilowgiisiiba waxaan bilaabnay wada xaajood guddiyo farsamaan bixinay intaasoo jeeraan kulannay

wadada waxa soo maray burburka dhibaatada xanuunyada jira in la daaweeye u baahan waad garanaysaan anaguna dee in si caatifot waa la daawoobey la iama rabn waaan rabnaa si rasmi ah oo midnimadaasi maalin damba aanay biyodays u yeelan in loo daaweeyo arintaasi waa socotaa waa bilow qaabkii iyo structurkii ay ku socon lahaydaan samaynay waa wada hadleynaa ra'yigooday qabaan taladooday qabaan وحبي الربان وحبي الدينين النجونة وحبا ربنا وحبا ديننا هاي لكن سو مالي أنا قد حيسان أمي سنا هاي حالا النهاي الدويدة ما تسكوسي إيمانس الدويدة قاردوه ما إيمانيان يعني دل ير سو مالي وكلا إنه في كلا, كلا تجاه معقول ما وأنا النجا أرجع من تلك ماشان لنا هاي وحكيستوا وما ذي يكون بذودان أنا inuu iyaguna maxaanku irahda ingiriis gumaysan jiray annaguna talyaanina gumaysan jiray identity ma aha oo lagu kala qaybsamo oo lagu kala tago laakiin waxaan kirayaa in ay jiraan qadaayaad waaweyn oo muxuu ahay noo dhexeeyo oo inaan ka wada hadalno u baahan qadiyado waaweyn oo midnimadii shalay la gaaray dhaawacay oo dhibaato gaarsiiyayaa jira inaan ka wada hadalnaan rabnaa kadiyadahaas in laga wada hadlo laga heshiiyaha waa u dhabar adeegaynaa hadday bilo aadana iyo hadday sanooyin qaadanaysaba laakiin annagu waxaan aaminsannahay marka dambe inaan ka heshiin karno oo waddo dhexe oo aan heshiiskunahay oaan raalli isaga nahay oon laysku jujuubin maalintii ugu horreyso nimidna waan sheegnay ma kasbeenno kasab ma rabno military iyo violence iyo colaad in la isticmaalo ma rabno wada hadal iyo wadaxaajood iyo garod x isaa garawshyo waxa dhacay isla garasho waxa soo socda ayaan rabnaa aad aaadayaanan ugu kalsoonnahay inaan muxuuahaaan ka baxaynayno dhallinyarada maaha alla dhallinyarada soomaaliya waaa raba hota dadka soomaaliyeed way ogyihiin inaan mar kalena xusuusiyo labaatankii iyo dhowrkii sano ee dawladla'aanta dadka ahayd waxaana galay jiilalaa naga lumay maxay nooga lumeen somaalia wiilal iyo gabdho waa u dhalanayeen waana u qaangaarayeen laakiin maxay nooga lumeen waxay nooga lumeen in badanoo kamida fursad waxbarasho ma ayan helin adduunyada caalamka qarniga kuw iyo labaatanaad waa laga soo gudbay kurriimada caruurtu markay ku koobneed calooshooda in la buuxiyo maanta caalamka wuxuu maraya caruurta maskaxdooda iyo caqligooda in la buuxiyo labaatan iyo dhowr sano oo caqliga caruurta aanan buuxinaynin ee calooshooda sidii aan u buuxin lahayn aan ku mashquulsannahay ayaana soo martay maaalan hadda ka horbixiyaa jirta un rabo inaan ku celiyo wiilka shan sano jiray kun sagaa ojanawari kun sagaal boqo iyo kow iyo sagaashan maanta wuxuu jiraa sagaal iyo labaatan sano waxay u badan tahay inuu xaas iyo caruur leeyahay wiilkaasi maanta wiilkaasi iskuul ma aadin liannaa shan sana u jiray lix sanaa iskuulka lagu tagaaba maanma tegin fursad iskuul ma helin tababar kale iyo xirfadbarasho kale ma helin tuulo dheeroo halkaa ku taallo oo muxuua tuulo qurac la yihaaho deggan yah caruurtii uu dhale bakeeri caanaa uma heli karo waalidkii oo waayeel oo dhibaataysan uu dayayo wax uu ku kaalmeeyo uma heli karo yacnii wiilkaasi markaa xaaladiisa waa qiimeyn kartaan markii markaa inta nabadiidku u yimaado uu yidhaahdo warmaa caruurtaad caano ulaada ahaa bishii boqol doolara soo bax qoragan akaha qaado naen oo maalinta daba mid burcadbadeeda intu u yimaado maxaa meesha la taagantaood meesha odmuxuuaha u calacalaysaa war soo bax usbuuca daba boqol kun oo doolaraa muxuu aha yaa aqalkan aqal soomaaligan dhexdiisa kuu taalle ou wato waxa nugu dhacay horta waa waxaas inta badan wiilaha qoryaha sitee shabaab u dagaalama waaa mabda kuma dagaalamaan in yar oo muxuu ahay cudurka qabta aaa waaysoo manbuledgaraysa iyo cadow lacagiawaamiiddada ka faramaroojiyeuwal wasidaaadalkan soomaaliya adduunyada meeshaan uu ku yaalah kumanaansan ku yiilay dadkan soomaaliyeedna kumanaankaasan halkaana ku nooleen taariikhdeenna weligeed meel ay uga xusan tahay ma jirto burcadbadeed inaan lahayn marka keliya taariikhdeenna aan yeelano burcadbadeed markaana ahayd duruuftaasaana keentay dhallinyarada markaa dhibaatadaasa haysato dowladan marka ani culayska haysto waxay tahay sidee horta trandigaa socda waxaa socda ee dhallinyaradu inayna iskuul helin ah sidee loo joojinayaa oo kuwa maanta dada iskuulka jooga horta iskuul ay u helayaan waa hawl u taalla dowladan federaalka ah kuwii iskuulku gafay ee labaatan jirada i sodon jirada ah sidee loo helayaa uadalkeenu waa sii degayaa berrina waa nabadoobaya fursado badan oo shaqo abuurmayo laakiin mala shaaalayn karaa ijian u baahannahay tayan u baahannahay manigan u baahannahay maxaanuamid mitdyaanubaahannahay nian wiilka noocaas eeg ma haaalanar ursad shaomasiin karna reality waba ma siin karno marka sidee kaas faraha badan ee tirada badan ee sanooyinkaas dhan soo korayoo jooga ee xaaladiisu ay sidaa tahay sidee uga dhignaa mid la shaqaalayn karo oo shaqayn karo kuwa hadda dada ah iskuulka soo gaarana wadadaas sideen intaan uga xirno wado kale oo wanaagsan oo mustaqbal iyo waxbarashadahorta culayska iyo miisaanka arintaas ay leedahay ee dowladda federaalka a dhabarkeeda saaran waa midkaas

maanta midkay dada iskuulka gaarin inuu iskuul helo kaas haro iskuulkii gabayna in xirfad la baro uu ku shaqaysto ku noolaado si uga maarmo qoroga aakaha inuu qaato iyo inuu burcadbadeed noqdo ubadda aado marka dhallinyaradeenna waa taas waxa soo hartay dhallinyarada kale intii fursado heshay ee dalka gudihiisa joogtay ee iskuulaadka yarka ee jiray aadday jaamacadaha aadday ama kuwii maxaanuad dibada u baxaye dibadda wa kusoo bartay ha la fiiriyo maanta hayadaha dowladda

midda kale oo muxuu aha arimaha ku saabsan guryaha dowladda ama hantida dowlada hadda ka horna waa ka hadalnay dowladan siyaasada dhow iyo midda dhexe iyo mida fog iyo intaba bartilmaameedyada laleeyahay mar badanan keexna waa ka hadalnay sicadan usheegay cawada inan markale ku celi ab waaa umalena sanad iyo laba sano kudhowaad kasoo wareegtay siyaasadii ahayd yaaaakiijanawari iwixii dowladdu ay lahayd meel kastaa ku yaallaane maanta weli dowladdaa leh laakiin waxaan rabnaa inaan xaqiiqada dhabta aan ka jawaabnoo ah dowladdeennii waayihii dambe dowlad dhexoo xoog badan oo nidaamka hantiwadaagga weliba haysato oo wax walba iyada ay leedahay ahayd wakaalada maacuunta oo bakeeriyaashi suxuunta kentahay guri aaaan dabaq magaalada muqdisho ku lahayd wakaalad kastoo ale sidoo kale dhul iyo magaciisa lahayd dhulkii marka aar badano amidduints badan waa burbureen hantidaasi in badno kami wa banaantaa burbursan in badano kmidolada haystoi badmi hacabka ku maqantaha intaan halkan joognay maalin walba meeshii masaalixda caamkaiyo danta caamka a usoo baahato waa lasoo celinaya dhulkaa dadkuna dagaal iyo colaad iyo dhibaato kama ayn keenin runtii dhul badan oo maanta dhawaan hada tahay sbitaalo adat eyo ma ciidan hada taha akademiyaal haadha amniga lagu tabbaro oo doladulsoomesadad maalin walbana meesh dowladu ledahay sidaas ayaa loo soo celinaa oo dowladu a awood u leedahay inay inta dib u dayactirta ay dib u isticmaasho haddii laakiin maanta dowladu aanay awood u laha in in mm saas inay yeesho ninka degan maxaa looga erea widbho somal al aibaiada sii kal saa wauw wliba danaha gaak iskuulada wili garaash kuwaa bakaaraa kuwaa ganacsiya kale ka socdaan kuwaasaa la soo celinaya inta horta lasoo celin lahaa midka idbga deganyaamiisi degan yaha waa jiraan marmar qaarkood oo go'aano ama talooyin khalad hore loo gaaray way jiraan oo dhul dowladu alahayd oo muhimada waaweyn lahay sida hadda loo isticmaalay ama loo bixiyey si ka fiican loo isticmaali karay ama loo bixiyey waana la saaya laaki waaa rabaa saiibkay inaan u sheego dhulka ay leedahay bankiga dhexe ee soomaaliya waxaan ku mashuulna anaga institutin ahaandisidiisii

arinta ku saabsan agaasimaha haada nabad sugia agaasimaha hayada nabad sugida wuxuu ka mid yahay taliyayaasha ciidamada ee dalkan ka jira afarta ciidan ee dastuurka uu ogol yahay inay ciidan ahaan u jiraan u aqoonsan yahay ayay ka mid yihiin nabad sugidu ninka madaxda ka ahna waa nin ciidan madax u ah in xilka laga qaadaa agaasimana markii ugu horreysay o dalkan soo marto ama laga qaada ma aha shalaykuwaa <laughs> laga qaaday maanta ka jooga waa laga aadi ar birika imandon waalaga aadi do mar ma arko wa alana alaaasa ka jiro nidaam unbaa jira iyoxeeranidaamka dwladu udejiyey marka la magacaabayo oola samaynayo iyo marka xilka laga qaadayba looga qaado nidaamkaas hadii awa kaimanyi waala hamaystiraa ada wa ka hi awroblwey jiama aia maha dhibaato ka dhacda maaha muwaadin soomaaliyee u aha haduu fiicnane boqolaal kaloo fiicana dalkanoo joogta ilaha idankiis laakiin maanta hay-adda way dhisan tahay waajibaadkeediina way gudanaysaa magacaabistiisio kaqaadistiisana xeerarka ay leeyihii loo maraya inha aa adiaihibanada baarlamaanka federaal ee somalia xihibanada waa rebostorga sovertga somalia waala yiado keydka ee dowladnimada meesha uu yaallo oo rasmiga ah waaye mas-uuliyaddooda iyo inta aan garanaya garashadooda intaba way ka sareysaa inay dalkan wax wax u dhimayan ama sumcadiisa dilaya ay sameeyaan laakiin haddii ayagoo fasax ku jiray oo xiligii baarlamaanku fasaxa ahay meel un dibadda qaar kamid a intay isugu tageen maalin ay sheekeysteen mushkilo weyn aniga kama aragnob talada xildhibaanada iyo go'aanka xildhibaanada iyo codka xildhibaanadu wuxuu sharci ku yahayuu jiraa baarlamaanka dhexdiisa maruuka yeero oo barlamaana lasgu imaado xildhibaanku meeluu leeyahay taladiisa uu ku dhiibto go'aankiisa uuku gaaro meeshaasna waa baarlamaanka federaal ee somaaliya dibadana maah caasimado kala ma m meel kala maa marka anigu ma arkin mana maqlin in maa taladii baarlamaanku lahay inay dibadda ka socoto laakiin fasax inay ku jiraan xildhibaanadu meelo badan oo daldibadda ka tirsanna inay xildhibaano badan ay degan yihiin fasaxna ay u qaateen waan ogahay inay meelahaas meelo kamida intay isku yimaadaan ay ku sheekaystaanna wax dhiba on ka arko ma jirto haddii ala yiraah walaashay canab arimaha curyaamiinta uryaamiintu e ummad kastaahi dad curyaamiin ay leedaha caadiyan annagu waxbaa noo dheer xuryaaminimada caadigaah ee ama indhola-aanta ama xubnaha jirkoo qaar maqan yahay ama caqligoo wax dhiman yahay ama lamid ahay ummadaha dhan way leeyihiin annaga waxbaa noo dheer inta colaadda iyo dagaalka iyo xabadda iyo madfaca ay dhibaateeyeen oo ama ay handaaleen ama an aad iyo aad noogu badan maalmo dhaweeto aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa idaacadaha iyo telefishinada marka ay soo bandhigaan duruufo haysto mqof soomaaliyeed ama qoy somaaliyeed dadka somaaliyeed markyogaadaan waa loo wadagurmaa waaloo gumaa dowlada somaalia laakin tabar unbaa ka reebtay ogaan laaan iyo garasholaaan midna kama aan reebin dadkaas inay muwaadinin yihiin xuquuqda ninka ordaya oo lidan liaadl leeyaa in dalku leeyiiin duruufahooda gaarka ah mucaamalaad <muchos> u gaarana in la sameeyo laakiin dowlada tabartaa ku yar waaasu samanlahd inta jirtaa waa intaas garasha la'aan iyo udanqasho la'aan intaba ma jirto ilaahay iidankiisna muxuu ahay dowladdu marar badanna waad maqasheen qaar inay meel dejisay in maxaanku yirahdaa fursado maxaanku yirahda ay ku noolaadaan dowladdu ay u samaysay marka waan daba joognaa maalin walba intii dowladdu ay kari karto way u samaynaysaa laakiin xanuunka iyo dhibaatada iyo duruufaha ay ku sugan yihiin guud ahaan ummadday waay la wadaagaan midda ayaga u gaarka ana aada iyo aadaan xanuunka ula wadaagaynaa dowladda haddaan nahay ilaahay idankiis canab taladaaduna waa tala qiimo leh waana qaadanaynaa wax allaale waxay dawladdu qaban kartan a u qaban doontaa dadkaasi aadaa umahadsantiin

muxuu ahay ma ahayn wax isaga yimiday lashari ama raaxo loo dalbaday ma ahayn runtiina waxaa rabna dadka soomaaliyeed inay aada intay u fikiraan maskaxdooda dejiyaan qiimeyn ay sameeyaan qofka bani aadamka ah markii maskaxda laga dhaqo sidii shabaabka ay sameeyaanoo kale inuu ishaligo waa suruudaa laakiin dowlado dadkoodu inay ishaligaan ka taliya ma jiro markaya wiilka ama gabadha askariga ah ee amisom ka tirsan ee kumanaan kilomitir xagga inta ka soo safartay inta timiday mino micnaha intaas un ay leedahay ee dhimanayo ee dhaawacmaya curyaamayo dagaalka ay ku jiraan soomaaliya og beri inay dalkan ka tegayaan oy siday u yimideenu kale maalinta dambana ay baxayaan og waxaan rabnaa dadka soomaaliya marka dacaayadaha iyo waxyaabaha yaryarkaa iyo dhaqaalay soo doonteen iyo dhaqaalay noqo har qof naftiisu beec yahay ma jirto dowlad dadkeedu beec u yahayna ma jirto yaan la macno tirin oon hoos loo dhigin qiimaha ay ku fadhido dalalka ciidamadooda soomaaliya u soo diray oo in cadowga iyo duruufaha gaarkaa soomaaliya hayste ay ka kaalmayaan loogu soo diray taas waa mid way joogaan dadaa yimid naftooda ku bxiy dowlado iyo umado kalena waay ku bxiyen intaasoo malaayiin oo beesa waxaa kaloo rabaa dadka soomaaliyeed inay ka yimaadaan isbarbardhigidda askariga amisom io askariga soomaaligaa askariga soomaaliga dalkaanu leeyahay waajibay ku tahay inuu u dhinto waajibay ku tahay inuu u dhaawacmo waajiba kutahay inuu u baahdo sida dhammaanteen kulligan ay waajib noogu wada tahay laakiin askariga amisomkaa in la yiraahdo ma <muchas> ah marka inaan la barbartanno oon dhahno <muchas> qalabka ay haystaan <muchas> maan haysano beesada ay qaataan caalamka simaanala siiyo siday u dhamaan may u dhaqmaan macquul ma uma dhaqmi karaan askariga soomaaliga awada eada haduu ku baadn t ska soo bado qoyska soomaaliga erada deriska laaho ku dhaga intuu imaado canjaaradii cambuulada la cunaya dalkaana anagaa iskale qiimi u noogu fadhiyo oo iib noogu yahayna ma jirto mar waaan rabnaa in horto aan saas ogaano o waaa soo harta marka kabixidda amiso daaxada amodalkanuga bayso stratjiyadaas midna waa mid waajib ao anaga nalaga rabo somaali adaa midna waa mid amisoiyo caalama intiisa kale laga rabo midda waajiba anaganalagaa a inaan u guntano mas-uuliyada amniga dalkeena inaan hananoto somaalia haddaanna waxa nalaga rabo waa intaas beese na lama siiye iyo muxuu ahaa nalama yeelo iyo waxaan rabnaa yaa dadkeena dadweynaha sharafta laho ee ummadda soomaaliyeedey dalkan na lalama malaha annagaa iska leh haddii aan annagu leenahayne ee meel cidlaa waxba ka malahaan kartid wax mugaad leedahay xanaanadeeda iyo muxuu ahaay waxay kaaga bahantaay dalka annagaa iskale amison berri subaxi waybaxee haddaan muujinno aan bruf garanoan caddayno inaan isku filannahay marka amison joogisteeda iyo waxeeda aan xoog saarin aan xoog saarna inaan isku filnaanno haddaan isku filnaan weyno meehaan amison maxaa keenay koo dalka soomaaliya dowladnimo in lagu soo celiyo waxaa kaloo keentay meeshaan god madow oo bahol ah oo bahalogaleen ah oo caalamkana looga soo duulo dariska looga duulo ummada somaaliyeed lagu bahdaleya meeshaan a nqotay godkaas in la daboolal rabaa godka daboolistiis daboola godka anaguna gacaa idisiinanaye wywaay amisomu joodo godkii ina daboolanalaga rabaa oo dalkani dowlad mitir kasta oo dalka ku yaala hanato ka warqabto y rabaa oo aggaa xeo tababar o habaab wa ku tababaraan iyo agga abuhebe abuhbel ay ku huumaye joogeen iyo inaanay imaanin waayo anaganagu xirantahay hadaan aka digaa amso waa diranaa hadaan ka dhigi weynana amso waysii joogsaa uale aakin maalinta dambe maxaangaaanaa amso garansiiyoweliganoo joogtaaliaga aitaasoaaagdu bi itaaso aa wiilandui ma yeaaubadambe inta laga uleeooad agtwso joogt iaubala uleli ao waad ogtihiin sodon amison waxa la yihaha waa labaatan kun iyo labaatan kun soddon iyo shan kun oo askari oo maxaan ku irahda ma marka qaarkood ee conton helicoptor magaalada muqdisho korkooda ay taagan tahay yaad hal subax inta ka holeelayoo ka baxay markaan anagu aan fawdaynay oan isla garan weyney oanaga dadka ina kaalmeyna uma dalka mana qabsan inaan duleynayna ma rabnaydahen intay ku qulquleen

laakiin waa mxu a waxna wada saaran oo aan rabno wakhtiga ugu horeya suurtagalka amson ina dalka ka baxdo ht oo aaguna la wareegno masuuliyada amniga iyo m dalkeena aan haano hadii aa la yira maawa iso tmidomuhaiaaadaamiadferasomalia asa maamdtwaa muwaain somaliyeed wax kaduwan maa nin dibada laga soo iibiyey oo la keenay taarikhdii htma umadaa jiraysoomaaha inta xukunkaku heshii waayeen oo cid xukunto waayeen inay dalalkale erg u dirsadeed booranaloo no soo diran ukmo markaasa boorinta loosoo dirou oo maanta boqortooyada nocaas utimiaduyada e, aad e, qortoya taa maanta ta la joogo anagu meeshaasilaanama gaarsiinin waantashaay mmimaaa megammmid al dooranana dowlad kale iyo nidaam kalea dhisananaa marka waaaraba hota shuruucaana loo dejiyey yaa la dooranaa madwn soomaaliya waxay ku caambaxday oo taariikhda afrika ugu jirtaa dowladii ugu horreysay dalalkii afrika ee xoroobay ee madaxweynaheedu xafiisku doorasho ku yimide doorashona uga tegey omaaliya la haamtta dib uqoraabaa aniga sida muwaadinkasto smamushamusharaxan ah akiin waxaan rabaa inaan idiin sheego haddii wiil kaloo soomaaliyeed ama gabar kaloo somaaliyeed inta la doorto codka la siiyo inaan waaye aragnimo iyo waxaan le inta ku biiriyo aan dhaho war meelahaas meelihii godadka lagu kufay waay ka lexo meelahaasna waa meelihii biyuhu yilen reerka u leexi inaan dhaho kadibna aan muxuu aha wixii kaloo ummddaa qaban kara u qabtaan diyaar u ahay

أرنت كلام مهم كأو حويان دولة مركي جرتوا وها أساسية إن كنترول كأما ااا معمول كالعقدة أي جانتو وجود جرتوا العقدة ما أنت دلوك أي كويس عبد أنتوا وا دولار مركا قرما أي كتلة جرتان إن إن العقدة سومالي دبلوسي علي أو شيلين كيا استعماشو سي كنترول كيا ود الدولة داي أوفلات سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكوحال يرى ذا بربر كقول badanaa waxaa lagu soo koobaa saddex qeybood burbur siyaasadeed burbur dhaqaale iyo burbur bulsho marka qeybta aygabah faadumo ay ka dhowaajisay waxawaye burburka bulshada dib u soo dhiska burburkaas bulshadane faadumo hay-adda ay kamid tahay iyadu oo ay madaxdeeda kamid tahay oo dhallinyarada yaa kamid ah waxyaabaha ama makanisimka dowladdu ay taageersan tahay oo ay ka shaqaynayso in maxaa burburkaas lagu soo kabo waaa kami suaashii haat la weydiinay ee dibu heshiisiinta ayaa kamid ah waaa kami midii kale ka hadlayey oo gaabka jiilashana galay sida aan rabno inaan u kabno siyaasadda dowladda ee jiilashaas gaabka lagu kabay waaa kamid mx ummada in loo soo celiyo meelihii ay lahayd oo ay kamid ahayd golayaashii iyo muxuu aha meelihii oo hadda ay nooga jirtainooga jirta xuxarumaha sbortska oo yaryaro hadda dib u soo dhashay ay ka midii marka dib u soo dhiska mujtamaca ama bulshadu waa wadiiqo dheer dowladduna bilow ahaan waxbay ka bilowday laakiin waa muddo dheer ay nagu qaadan doontaa laakiin waa muhiim dadka dowladdu inay isku mashquuliso dhismaha daaraha keliya maaha dhismaha dadka ina isku mashquuliso ayaa aad iyo aada u weyn oo dadka walibaa qulubtooda qalbigooda iyo mmaskaxdooda in la mideeyo ayaa muhiim inay isku yimaadaan magaaladi waa lae da waa labanedauimliya bas naguma filna waxaan leenahay mxdibu heshiisiinta iyo soal xarumaha bulsho ee dadku ay isugu yimaadaano ka kala tana qaataan dowladu waa r kamid tahaysu addamitk kamihaykamid tahaywaananka haegenlman arinta refugi-ga ama qaxootiga waxaan qabnaa sanadkii hore bartamahiisii hayada jamcdd qmaha ka dhexeysa ee qaxootigu waxay rejister garaysay qofki milyanaad hal milyan oo soomaali ah oo qaxooti loo aqoonsaday oo ku nool dalalka deriska ah kenya ethobia jabuuti yemen dalalka deriska ah intii ka dambeysana nabararka waa kusii kordheen inkasta oo tirooyin ilaa boqol kun dad gaaraya oo si volontary uga soo noqday ay jiraan qaxootiga intaas waxaa dheer gudaha dalka soomaaliya saddex boqol ugu yaraan ugu badnaan shan boqoloo kun dad lagu qiyaaso oo barakacayaal oo gudaha dhexdiisa magaalooyinka ku noolaa jira shan boqoloo kun oo kale waxaa lagu hiyaasa dadka dalalka deriska ku nool laakiin qaxooti ahaan aanan u rajister gareysanaen marka laisku daro laba milyanoo qof oo soomaali ah ayaa meelihii ay deganaayeen iyo guryahoodii aan deganayn oo meel kale degan jecelna inay dib ugu noqdaan meelihii ay deganaayeen ay kasoo barakaceen marka dowladdu iyo matalan dalka kenya oo qaxootiga ugu badan uu degan yahay iyo hayadda jamcuuddu kqurmaha ka dhexaysaha waxay galeen heshiis saddex geesoodah oo qaxootigaas lagu soo celinayo si waafaqsan shuruucda caalamiga qaxootigu markuu xuduudah ka gudbo qawaaniinta caalamiga ayaa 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 xukunta oo oo muxuu ahay go'aamo ka gaari karta annagai kenya bas xataa ma aha inkastoo asaasun marka anagai kenya ee hay-adda jamcuudda qurmaha ka dhexaysa u qaabilsan heshiis saddex geesood aan gaarnay qaxootigaas sida loogu soo celinayo si waafaqsan shuruucda caalamiga iyo shuruucda dalalkeennaba way socotaa siyaasadaasi meelay soo martay barnaamijkaasi olredy daraasaadkiisa iy wixiisa u soo gebogaboobey dadka qaxootigaha tirakoobyo iyo in la weyddiiyo meelihii ay ka soo barakaceen iyo meelaha dalka soomaaliya ina u noqdaan ay rabaan iyo gobolo qaarkoodoo loo calaameeyey inay gobolada tijaabada bilotka oo lagu celinaayo

meelo badan dadka soomaalida ay jiraahay dowladda soomaaliya oo tabartieda la garanayo dadaan ka soo celinnay markii dadkaasi duruufo deg deg oo meeshii ay joogeen aanay la joogi karin markay soo cadaatay qaarkood qaxooti la aqoonsan yahay ma ahayn waad garanaysaan baryo dhoweeta dhibaatadii nairobi ka dhacday dadka soomaaliya dowladda soomaaliya way soo celisay intii markaa diyaarka u ahayd inay soo noqoto واد اوجيدين بريك سي هو ريسي كوفرت السودان دبعت دي كده عدي جوبا دولة الصومالية دي ديار دي قدرت دتك واكسو دابوشة واكنتي مركي دل كلا كاني مركي مقدسه لوكسو علي كبعد هادنا لاسي كلا دابولة وليبا قبلا دي اي ربين او قاركوت الصومالي لان لجي قاركوت بنت لان لجي قاركوت قبلا دان كلا لجي مركا حد با انت اودين اسامي حيس انا دتك الصومالية ماشي حنوقها يو ان اوجو جرمانو ان كسو وانجعلناي waanan sii wadaynaa muxuu ahay dadaalkaasi awoodeynuna maalin maalinta kadambeysa way soo kordhaysaa iyo waxa aan qaban karno aqoonyahanka soomaaliyeed ee magaalada jooga haddee dadku bar aqoon layskuma keeni karo laakiin nidaami cusub oo dadka xirfaddooda iyo kartidooda ay hay-adaha dowladda ay kula soo biiraan yaa dowladdu ka shaqeysay bilow ah waa bilownay xafiisyada qaarkood websydad ad aragteen waa loo soo tartamay shaqadooda haddana kuwo ka waaweyn ka ballaarano ka tiro badan ayaa dhowaan aan rabnaa waaaisl wa meeshaas meesha lagu aqoonsanayo qofka soomaaliga muwadinka xirfadaas gaarka ee loo baahan yahayleh shaqada dowladdana uu kusoo geli karo mara dadkaaaqooyan wa ka fadaadgu arxsaaha jaamacadaha maanta dadka joogo wa kadhigo mucalimiintau marka dadki soo noqday aqoontooda soo celiyey waan u hambaliyenna waana bogaadinaynaa qaarkood inkastoo laga yaabo niyadjab inuu ku dhacay oo sidii ay filayeen iyo aanay la kulmin haddana in badanoo kamid ahi shaqooyin badanoo mujtamacabulshada waxtar ayhayaan arinta ku saabsan karansiga ama lacagta lacagta dhibaato oo dalkan haysata waay lacagta maamadbacad inta la tago lasoo daabaco ee la keeno keliya ma aha waa ka qoto dheertahay dowladdu somaaliya inay inta baxdo lacag soo da waad ogtihiin waa xasuusteen dad ganacsataa intay baxaan lacag soo daabaca keeni jiray dowladduna maanta ganacsatadaas waa ka awood badan tahay marka lacagta in inta lasoo daabaco baab warqad ahaan ayadoo ad la keena maaha nidaamkii kaloo ay laheedo dhaqaalo dhan iyo saldhigii iyo shuruucdii iyo wixio dhan bay u baahan tahay waa laga soo shaqeeyey saldhigga ugu weyn oo howl badanoo lasoo qabtayna waxaa ah bangiga dhexe ee aan hadda ka hadlaynay oo ah hay-adda mas-uulka ka ah karansiga iyo maamulidiisa iyo maareyntiisa iyo soo daabiciddeeda iyo keydinteeda awoodihiio dhan hadda iyo wixii loo baahnaay inta badan hadda bangiga wuu leeyahay doodahaas lacagtii lasoo daabicilahayna waxay marayaan meel oo advancid ah mar horaa laysku soo qaaday dabcan

ma aha laakiin way socotaa naqshadii iyo security featureskii iyo siday u ekaa lahayd iyo tiradii iyo meeshii lagu kaydi lahaay iyo kasnadii waxaasaa laga hadlayaa muxuu ahaay dhowaanna ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in la arki doono lacag shilin soomaali ah oo dalka ka dhex sarkuleedgaraynay oo shaqaynay hadii al aad io aada umahadsantiin هذه هذا هو ما دعنا نام دحمينها الجمهورية الفدرالية الصومالية أو مدن حسن الشيخ محمود فرصة دن أو نسيي ودت كيس هريمت سؤال وجوابي فريمة إذا كده جيستي تلوين كده كده جيستي نحن كلهم ما دعنا نا تي في قرن ايو راديو مقدسه أو سيتوس أو تبينا كلن كن مانتا إن شاء الله نحن رجعنا كلهم ما وكلنا كلنا نسوي ما دنا هذه هذا هو ما سنتين النادي هذا ما سنتين.